كلان كان او اي كاسو قيب غلين وزير دولها وزارة قاديدكا وزير كوحاقينكا وزارة قاديدكا مارياها هي ادى دوليست رهيدكا ايو كوحاقين نديسا مارياها مامولكا قرونكا ادن عبدالله اقاسمها قود اي وزارة قاديدكا ايو مارياشا قرومادا قبلادا دلكا كلان كان مارياشا قرومادا دياردها صوماليا ايو توبركا امنيجا قرومادا اي اكاو وشان مالموت سعون دونا ايا وحاكا قيب غلية لباتن كميد اح مامولكا قرومادا قبلادا دالكا ايادو اي دين عيادا اسكو دافسان دونان سيدي ايوغا فايديسان لهايين شروع دا امنيجا قرومادا اسكو حركا هي ادها دولستا ايو قرومادا دالكا صوماليا مارياكو حاجينكا هيادة دولست رايدكا احنا اقاسمها قرومادا اي هيادة دولست رايدكا عبدولي ابراهيم قريري او كهد لي مدشا ايات المامي نحركا اهميادة توبركا نقولي هاي مارياشا قرومادا دالكا سيدا دا سعتين وجديدة كولان كاني ان كالاهين وحواها ميد ان صوب اللوني مركي ووريسي ان حفيسكي ميد ان قباقين ان قبان دورنا وجيدكي سورا ها ان ان اوورنا اسكو حير اي حرير وضا شاقين ونحمرا madaxda maareeyayaasha ee raboorada dalka Soomaaliya anagu ujeedkeenu u yahay inaan ka soo dhalaalno oo aan shaqada nala igmaday daadajino oo aan u fududeyno madaxda maareeyayaasha ee raboorada dalka Soomaaliyeed sidii ay wada shaqeyn dhow ula yeelan lahaayeen hay'adda duulista iyo wasaaradda duulista hawada Soomaaliyeed labadaba maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan oo ka hadlay furitaanka tababarka ayaa sheegay in hay'adda duulista ay wado kor u qaadista aqoonta shuruucda amniga garoomada waxaan kala rabnaa fursadaan in uga faa'iideysano teamka aviation security oo national civil aviation security program sharciga la yiraahdo dhameystiray oo implementation kiisa ama fulintiisa u gudbay in fursadaan ay u isticmaalaan in wixii Soomaaliya loo develop gareeyay sharcigaas ay idinla wadaagaan idinla qaybsadaan fikradiina aad ku darsataan insha allahu tacaala idinkuna aad garoomadiina ku dabaqdaan agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Bashiir Macalin Cali oo hadalka jeediyay munaasabada furitaanka kulanka iyo tababarka ee maareeyayaasha garoomada Soomaaliya ayaa ku booriyay hannaanka wada shaqeynta iyo isku xirka ee guud ahaan waaxyaha garoomada ee dalka isagoo sidoo kale si weyn u bogaadiyay guulaha la taaban karo oo ay wasaaradda gaadiidku ka gaartay dhinaca iskaashiga iyo horumarinta garoomada dalka isagoo sheegay in loo baahan yahay in garoomadu ay la jaanqaadaan garoomada heerarka caalamiga ah ee dunida annagu waxaan rabnaa civil aviation ka inuu gaaro guud ahaan gobol kasta oo ku yaal Soomaaliya waxaan rabnaa gobol kasta inuu leeyahay airport soo dhaweey kara martiqaadi kara diyaaradaha caalamiga martiqaadi kara amnigiisa la isku halleyn karo maamulkiisa la isku halleyn karo shuruudihii airportnimada soo buuxiyaan rabnaa wasiir dowladaha wasaaradda gaadiidka mudane Cabdikariim Cabdow Xeedar oo ugu dambeyntii hadalka jeediyay munaasabadda isagoo dahfuray kulanka ayaa bogaadiyay maareeyayaasha in ay laba laabaan adeegyada garoomada dalka ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa berri markaan leeyahay berri waa future-ka in aad noqotaan aviation-ki Soomaaliya oo halkan u soo wareegtaan kuwa halkan u joognaana xagga ay tagaan aviation-ku isku inaan intiinan maanta waa fariistaan oo isbarataan ona barakala qaadatan oo xiriir fiican yeelatan oo aad maanta diyaaradda soo kacaysay diyaaradda socota waxa ka shaqeynaysa waa hawsha ugu riskiga badan Soomaaliya waxa ka shaqeynaysa very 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 important roles waa waxa ka shaqeynaysa dollar marka laga degayo lama dhahaayo Kenya laga degayo la dhimaayo Soomaaliya laga degayo waa baladweyne marka laga degayo la dhimaayo Hirshabeelle laga degayo Soomaaliya laga degayo waa garoomada inaan weeyisano xiriir yeelano walaalo noqono isku xiraano wax wada qabsano wadankeena hore aan marino wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaalo ku aadan ambaqaadista horumarka iyo iskaashiga wada shaqeynta ee ka dhaxeeya garoomada dalka iyadoo ay dhamaantood ka howlgalaan qoboro iyo aqoonyahanno ku xeeleer howlaha amniga iyo socodsiinta adeegyada ay garoomada dalka u hayaan dadweynaha Soomaaliyeed
محمد نور محمد أبوكر ورباهنت قرنكا قرنكا أذل عبد الله مقدش.